madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayay 580 arday oo ka qalin jabiyay oo ka qalin qortay jaamacadda Burco. Madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay wasiirro, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadiisa, taliyaasha ciidamada qalabka sida maamulka gobolka iyo degmada Burco iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Ciise Nuur Liibaan ayaa si qoto dheer uga warramay hadafka iyo himilada jaamacadda Burco ardayda ka aflaxda ay beegsanayaan ee lagu horumarinayo bulshada Soomaaliland. Aniga oo tix raacaya qodobka 15-aad ee dastuurka Soomaaliland oo qeexaya horumarinta iyo kobcinta tacliinta, anigoo eegaya charterka jaamacaddu ay leedahay qodobkeeda sheegaya inay siin karto ardayda ka baxday shahaadooyin kala jaajaada, waxaan maanta aniga oo tixgelinaya charterkii jaamacadda iyo warbixintii ay siiyeen gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo deemiska kulliyaddu, waxaan maanta halkaa idinka mahran kacaynaa oo jaamacadda Burco idinka mahran kacaysa inaad buuxiseen dhammaan shuruudihii waxbarasho ee sannadihii laydinku tala galay maanta oo ay tahay 17-20-20. Madaxweynaha iyo waftigiisa uu hogaaminayo, madaxweyne aad iyo aad baad mahadsan tahay inaanu ka mid noqonay, aanu sharaf u yeelanay maanta inaad halkan nagala soo qayb gashay adigoo waddo dheer u soo maray, kana mid nahay ubadkaagii. Adaa noo waalida, adaana noo madaxweynaha. Dhammaan ardayda halkan joogta anigu afkoodan ku hadlayaa. Duqa degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guddida tacliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madasha ka jeediyay hadalle iskugu jira bogaadin iyo dardaaran. Maanta waxaa lagugu wareejiyey xil weyn, haddaad caafimaad baratayna waxaa lagugu wareejiyey naf bini'aadama, haddii aad xafiis fadhiisatana waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho aan anigu koow ka ahay cidda ka soo baxday siday ula falgalaan bini'aadamka marka ay ku noqdaan. Ma doono inaad noqoto dhakhtar aan soo kicin marka emergency uu yimaado dhakhtarka, marka gaadhi dhaco la baryo la yidhaahdo fur mishiinka yaroo haysta laga baryo, ma doono inaad noqoto. Waxaan doonaya inaad noqoto ka Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Maanta inuu inakala soo qayb galo, ina soo sharfo madaxweynaha qaranka iyo waftigiisu waxa keentay oo sabab u ah waa nabadgelyada. Waxaan naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa qof kasta nabadgelyadu waxbay u tahay, dan bay u tahay. Waxaan mar walba aan dardaarmaynaa nabadgelyadeena sidaan u xajisan lahayn. Waad waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa oo aan leehay Ilaaha weyna waaxidkii ha idinku anfaco, cilmiga aad barateen hana idinka dhigo kii aad noloshiina ku sugi lahaydeen waalidkiina iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen, Allah idinka yeelo. Wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda talada haysa ee lagu baritaarayo horumarka waxbarashada. Ardayda qalin jabinaysa marka horta inay ogaadaan tacliinta inaanay dhammaanine, marxalad ay ka gudbeen oo maalin walba ay marxalad cusub gelayaan. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weynaynin, waa inay cibaadada iyo alla kacabsiga ay u dhoweyso, waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sarreeyo. Jaamacadda Burco waxaan ku ammaanayaa inay cilmigii ku hoos u daadejiyeen oo nolosha dadkeenna sannadkii hore markii la qalin jabinayeyna cilmi baadhis xoolaha ku saabsan bay wadeen. Imikana gudoomiyuhu wixii inoo sheegay abaaraha in ay sidii aynu u maamuli lahayn in biyo dhaamis iyo dabdamis uun aynaan sannad walba u wadi lahayn ee wax ina anfaca oo aynu kaga baarana aynu helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalin jabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo, iyo intii ka soo qayb qaatay oo dhan waynu mahadnaqaynaa, waynu hambalyeynaa. Waxaynu bogaadinaynaa inaanu mahadnaqaynaa
aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikradaha keenay ee ku calooladeegay iyagaana waxay dhinteen way u ducaynaynaa kuwa nool waa u mahadnaqaynaa waxay abuureen halkaa aan maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwa dhintana way u ducaynaynaa ilaahay ha u naxariistay. مدينة موسى بيحي عبد المدحونة ها جمهورية دا سومالي لان ايا الليشان كساري او تلمامي انا اقو يوفتي الى سعودي وحانو آد يا آد قوم حضا غينا قبل كتوك دير سيدي وين قيمة على هيد اي نو سود وين وحان ركرا سود وين تاس وحا هيد مد قرن وايو نكرمال ايا قوضي ايا بكو كاحتراب دا مدحنا قمات سياسي عدو ريبا meel fog oo magaalada ka fog bay hor yimaadeen waxa qabaa inay u boojinayeen qaranimada iyo midnimada Soomaaliland oo meelo badan laga duceeyo inay tusayeen Soomaaliland inay tahay markay qaranimo tahay gobol walba da' walba iyo mujtamaacyada walba inay ka midaysan yihiin oo qaranimada ay u midaysanay hirgelinteeda taasa muujiseen odayaashii iyo dadweynaha Burceel ee hor yimid aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa qaran hadda waad ku mahadnaqaynaa madaxweyne Biixi waxa kale uu yiri jaamciyad iyo research-ka la sameynayo iyo aqoonyahanka waxaan soo jeedinayaa inaanu ka fakirro dadkeena ama ay la yiraahdo barakacayaasha ama dhalinyarada mustaqbalka shaqo doonka inaanu ka fakirro sidaynu u dajin lahayn xeebaha oo ay u abuuri lahaayeen nolol dhaqaale leh oo badda ku tiirsan waxaana la ogyahay maanta adduunka oo dhan wuxuu la baxay badda blue economy dhaqaalaha buluuga ah oo wax walba laga helo. Talabada ugu xigtaana waxa weeye inaanu dhulka wax hoostiisa ku jira la soo baxdo. Gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalinjabisay tufcaddii 12-aad ee jaamacadda Burco. Sidoo kale maamulka jaamacadda Burco ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhagax dhigay mashaariic dhowr ah oo loo hirgelin doono jaamacadda Burco, halka uu xariga ka jaray mashaariic lagu soo kordhiyey adeegyada waxbarasho ee jaamacadda Burco ay bixiso. Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Burco.